maadaama ay fooda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta boqolkiiba boqol ay suwaayeen iyo sidaan u wajihi lahayn u midayn lahayn uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqaddaska ah gutaan bandowgii saaraa daryeelkooda caafimaadkooda daryeelayay tacliimaadka culimada khabarada ah ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu fulin lahayn saan labadaas ugu keen lahayn sida awgeed waxa la go'aamiyay kow in laga bilaabo habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan bandigo la soo hormarinayo muddo hal saac waxa uu bilaaban doonaa 7 fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayay 8 fiidnimo wuxuuna ku eegyahay 5 aroorti qodobkaas in waadax yahan u maleynaya hal saac baa la soo hormariyay 8 bedelkeedii waxa laga soo dhigay 7 qodobka labaad waxa mamnuuca makhaayadaha la fariisanayo iyo inay furnaadaan makhaayadahu maalin oo dhan waxaanse si aan u daryeelo dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan bandaguna u hirgalo makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5 galabti 5 wixii ka bilowda ilaa 7 laga gaarayo dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii makhaayadaha gudaha in la fariisto waa mamnuuc in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc banaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc waxa la rabaa waxa loo yaqaan takeaway ama qaado oo soco